kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal dhammaan tiimba meel walba oo joogtaan ku soo dhawaada mar kale ee barnaamijkeena ciidamada iyo caalamka oo ah barnaamij aan kaga hadalno xagga qudaha militariga ee caalamka toddobaadkana barnaamijka waxaan guud ahaan ku soo qaadan doonaa ciidamada militariga ee dalka turkiga iyo weliba awooddooda waa imisa tirada guud ee ciidamada militariga ee dalka turkiga saameyn caanka ah ayay isku leeyihiin marka la eego caalamka kaalin intee le'eg ayay iskaga jiraan qiimeynihii ugu dambeeyey ee lagu sameeyey xagga militariga caalamka qodobadaas oo dhan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka ciidamada iyo caalamka aan ku bilowno waddanka yurub oo ku yaala labada qaaradood ee yurub iyo aasiya ayaa ka mid a waddamada ugu quwadda weyn xagga militariga ee caalamka waxaana ciidamadiisu ay ka kooban yihiin saddex qaybood oo kale ah ciidamada cirka ciidamada dhulka iyo weliba ciidamada badda waxaana leeyihiin taliyo hogaamiya dhammaan saddexdaasi qaybood ay ka kooban yihiin ciidamada militariga ee waddanka turkiga taariikhda ciidamada militariga ee dalka turkiga ayaa waxa ay bilaabatay kadib burburkii ku yimid boqortooyadii cismaaniyiinta militariga dalkaasi turkiga ayaa la sheegay inay yihiin kuwa si aada u tababaran islamarkaana haysta mabda ah difaaca waddankooda sanadkii 1947 ayaa waxaa turkiga soo gaaray gargaar kaga yimid dhinaca dalkaasi maraykanka xilligaasoo caqabad xooggan ay haysata turkiga waxaana turkiga uu ciidamo u diray dagaalkii u dhexeeyey labada kuuriya isagoo ka barbar dagaalamayay kuuriyada koofreed iyo weliba isbaysiga nato ciidamada dalka turkiga ee militariga ayaa waxa ay ka qayb galeen dagaalo dhowr taariikhda inta ay jireen ciidamada turkiga ayaa sidoo kaleeto waxa ay yihiin ciidamada labaad ee ugu badan ee ku jira isbahaysiga nato marka laga soo tago waddankaas maraykanka waxaana lagu qiyaasay in guud ahaan turkiga uu haysto ciidamo militari ah uu gaaraya 775,000 oo askari oo isugu jira kuwa kaydka ah iyo weliba kuwa heeganka ah turkiya sidoo kaleeto waxa uu ka mid yahay 5ta dal ee ugu awoodda badan isbahaysiga nato ee islamarkaana ah kuwa wadaaga siyaasadda dhinaca nukliyeerka waxaana ka mid a waddamadaasi beljiumka jarmalka talyaaniga iyo weliba holland waxaana maraykanka uu ku leeyahay dalkaasi saldhig militari oo ku saabsan dhinaca nukliyeerka haddii aan eegno dagaalkii madax banaanida ee turkiga turkiga ayaa bilowgii dagaalkii koowaad ee adduunka waxaa ciidamadiisa ay isku dayeen inay u goostaan dhinaca anatolia si ay ugu biiraan dhismaha ciidamada militariga ee dalka turkiga xilligaasoo ku beegneed 1920-kii iyadoo xilligaasi turkiga ay doonayeen inay qaataan madax banaanidooda mucaaradkii ugu horreeyey ee dalka turkiga ayaa bilowday dhowr mar waxaana ugu horreysay ama markii ugu horreysay uu ka bilowday dhinaca koonfurta bari sanadihii intay u dhexeysay sanadihii 1920-yadii ilaa iyo 1980-yadii balse waxaa ugu xoog badnaa kii bilowday 1925-kii uu hogaaminayay shaksiciid waa ciidamada militariga ee dalkaasi ayaa xilligaas ku dayay inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqaasi ee mucaaradka kurdiyiinta haddii aan egno xilligii uu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka turkiga ayaa waxa ay ahaayeen kuwa dhexdhexaad ka ah dagaalkii labaad ee adduunka waxaana turkiga uu heshiis la galay dalalkii faransiiska iyo weliba ingiriiska balse markii uu jabay faransiiska ee la qabsaday ayaa waxaa turkiga isku dayeen in weli dhexdhexaad ay kasii ahaadaan siyaasadda ku saabsan dagaalka labaad ee dunida waxaana xilligaas sidoo kaleeto isku dayeen in heshiis ay la galaan xisbigii naasiyiinta ee dalkaasi jarmalka uu hogaaminayay adolf hitler kadib markii jarmalka uu duulaan ku qaaday midowgii soofiyeti ayaa waxaa militariga dalkaasi turkiga ay wufuud u direen dhinacaas iyo dalka jarmalka si halkaasi ay heshiis ugala soo galaan dowladda turkiga ayaa waxa ay mar walba ahayd mid dhexdhexaad ka ah dagaalada ka soconayay waa dagaalkii labaad ee adduunyada si aysan dhibaato u soo gaarin waddankaasi turkiga laakiin ugu dambeyntii markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunyada ayaa waxaa turkiga ay dalalkii isbahaysiga u sheegeen in laga helo ciidamo si ay ugu qayb qaataan dagaalkaas oo iyaga ay u barbar dagaalamaan waxaana halkaasi ay qayb ka noqdeen turkiga inay ku biiraan isbahaysigii iyagoo duulaano ku qaaday waddamada isbahaysiga ahaa ee jarmalka talyaaniga iyo weliba jabaan ilaa uu ka soo indhaaday dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1945-tii haddii aan eegno dhinaca
ee dagaalkii dhex maray labada Kuuriya ayaa waxa Turkiga uu ka qayb galay ee dagaalkaasi waxana uu ka barbar dagaalamay dhinaca Kuuriya Koonfureed iyadoo xilligaasi dagaalkaasi lagu dilay ilaa 1701 askari oo ka mid ahaa ciidamada military-ga ee dalkaasi waana sanadihii 1900-yadii Turkiga ayaa waxa uu ka mid noqday xilligaasi isbahaysiga NATO waxana gudaha dalka Kuuriya Koonfureed looga sameeyay ciidamadii ku geeriyooday dalkaasi ee Kuuriya Koonfureed ee Jarmalka ee ahaa Turkiga ee talooyin lagu xasuusto iyadoo si aad ah looga tixgeliyo dalka Kuuriya Koonfureed ciidamada military-ga ee ka qayb galay dagaalkii labada Kuuriya ee ka dhacay halkaasii ee hadii aan aragno xagga jasiiradda Qufrus ayaa waxa 1974 uu ciidamo u diray dalkaasi ee Turkiga kuwaas oo la sheegay inay isku dayeen inay soo celiyaan abniga iyo xasiloonida ka taagnaa jasiiradda Qufrus ee la doonayay inay ka go'do balse Turkiga ayaa waxa halkaas u geeyay ciidamo iyadoo uu isku dayay in uu u sameeyo ismaamul hoosaad labada Qufrus waa labada jasiiradood ee Qufrus ee isaga inta badan hoos yimaada haddii aan aragno colaadda dhexmartay kurdiyiinta iyo waliba ciidamada military-ga ee dalka Turkiga ayaa mid taariikh ku leh waddankaasi ciidamada military-ga ee dalka Turkiga ayaa qaaday olole iyo waliba dagaal ka dhana jabhada leeda PKK ee mucaaradka ah isagoo aqoonsaday inay ka mid yihiin kooxaha argagixisada ah waxaana xilligaasi ay dadaqaaqood uu ka muuqday dalalka Ciraaq iyo Siiriya oo xad la leh dalkaasi Turkiga Cabdulaahi Öcalan oo ahaa hogaamiyihii jabhada PKK ayaa sanadkii 1999 lagu xiray magaalada Nairobi caasimadda dalka Kenya iyadoo markii dambe loo qaaday dalka Turkiga PKK ayaa waxa ay joojisay xabad joojintii sanadkii 2013 xilligaas oo weeraro iyo dagaalaba ay ka bilowdeen gudaha dalka Turkiga oo ay fulinayeen kooxaha siliyada PKK kadib qaraxyadii xoogganaa ee ka dhacay 2003 magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo lagu eedeynayay inay ka dambeeyeen ururka Al-Qaacida ayaa waxa Turkiga ay ciidamo u direen la dagaalama Taliban dalkaasi Afghanistan waxaana ciidamadaasi ay qayb ka noqdeen kuwii halkaasii ku sugnaa waxa inta badan ciidamada ka socday dalka Turkiga ee military-ga ah ay joogeen gobolka Wardak ee ku yaala waddankaasi waxaana la sheegay inay ahaayeen ciidamadii saddexaad ee ugu badnaa ee ka socda caalamka ee la geeyay sanadkii 2009 ayaa waxa Mareykanka ku dhawaaqay in ciidamo dheeraad ah la dhigo waddankaasi Afghanistan oo gaaraya ilaa 30,000 askari balse ra'iisul wasaarihi dalkaasi Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo hadda ah madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa arrintaasi ka biyo diiday isagoo sheegay inaysan jirin ciidamo dheeraad ah oo ka socda dalka Turkiga uu geynayo waddankaasi waxaana sheegay in xilligaasi ciidamadiisa ay tababaro u sameeyeen ciidamada dalka Afghanistan Turkiga ay waxa ciidamadiisa uu kala soo baxay dalkaasi Afghanistan kadib markii ciidamadii sheeyay ay ka baxeen waddankaasi sanadkii 2021 ee la soo dhaafay ciidamada military-ga ee dalkaasi Turkiga ayaa waxa sidoo kale ay ka qayb qaateen musiibooyin ka dhacay dalkaasi iyagoo fidinayay gargaar binaadinimo waxaana midaasi ka mid ah dhulgariirka dalka Turkiga ku dhuftay sanadkii 1999 kaas oo ku dhuftay halka riyada Izmit oo ka tirsan gobolka Marmara ee dalkaasi Turkiga waxaana xilligaasi ay qayb ka noqdeen ciidamo ka socday isbahaysiga NATO oo la sheegay in qayb weyn ay ka qaateen xagga caawinta dadka musiibadaas ay ku dhacday iyagoo ka qayb noqday dadkii laga baadigoobayay dhismaha hoose ee sida weyn u burburay markii aan eegno dalkaasi Turkiga ee waxa machad sameeyay daraasaadka xagga ciidamada waxa uu sheegay in Turkiga ay ka mid yihiin ciidamada ugu xoogan ee military-ga ee caalamka waxaana machadkaasi uu sheegay inay haystaan ilaa 350,000 oo askari oo heegan ah sidoo kale waxa Turkiga uu leeyahay xagga ciidamada badda ilaa 45,000 oo askari iyadoo dhinaca cirka marka la eegana uu Turkiga uu leeyahay ilaa 50,000 oo askari oo dhamaantood ka mid ah ciidamada cirka ee dalkaasi sidoo kale waxaa jira ciidamo kale oo kayd ah oo uu leeyahay dalka Turkiga oo haddii loo baahdo ka qayb noqonaya ciidamada military-ga ee waddankaasi Turkiga sanadkii 2020 ee la soo dhaafay ayaa waxa Turkiga ay ku dhawaaqeen inay badinayaan
حق ميزانيه ciidamada military ee wadankaas igoo gaarsiiyay 76.3 bilyan oo dollar waxaan qorshahaas u ahaa mid doonayay in lagu taageero in warshadaha hubka sameeyo ee ku yaala gudaha dalka Turkiga oo ku guuleystay in hub diyaarado iyo waliba waxyaabo kareeto oo ku aadan xagga ciidamada ay u soo saaraan sanadkii 1998 ayaa waxa Turkiga ku dhawaaqay barnaamij kareeto oo doonayo in 20 sano ay soo socdo uu ku balaariyo taangiyada iyo diyaaradaha dagaalka ee uu sameeyay dalkaasi oo sidoo kale ay qayb ka yihiin maraakiibta gujiska la yiraahdo ee quusa badda hoosteeda waxana taas ay noqotay in Turkiga uu talaabooyin fiican ka qaado arrimahaas isagoo markaa ku guuleystay inuu soo saaro diyaaradaha la yiraahdo droneska oo kuwa aan cid wadin hadii aan soo qaadano ciidamada dalka Turkiga ayaa waxa la sheegay sanadkii 2022kii ciidamo ka badan ilaa 6,000 oo askari oo leeyahay dalkaas Turkiga oo dhamaantood military in ay joogaan ama salaay ku leeyihiin meel ah dalka dibadiisa waxaan la sheegay in dalkaas Turkiga uu ka mid yahay dalalka ugu badan ee ciidamo ay ka joogaan dibadda ciidamadaasi ayaa isugu jira kuwa ka socda qaramada midoobay iyo waliba kuwa kale oo ka tirsan isbahaysiga NATO haddii aan soo qaadano dalalkaasi ayaa waxa ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa waxa wadanka Turkiga ka jooga ilaa iyo 1,200 kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nadiirinta qaramada midoobay ee Muniska ee dalkaasi Kosovo oo ku yaala dalalka bariga qaarada Yurub ayaa waxa Turkiga ka jooga ilaa 321 askari kuwaas oo la sheegay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kosovo oo ka caawiya waxyaabo badan sidoo kale Lubnaan ayaa waxa Turkiga ka jooga ilaa 100 askari oo iyagana taageero siiya ciidamada qaranka ee dalkaasi Lubnaan haddii aan ka hadalno dalka Liibiya ayaa waxa Turkiga ka jooga ciidamo iyo halkaas uu ku leeyahay ground diyaaradeed oo military waxaan la sheegay in meelaha ay ku sugan yihiin ay ka mid yihiin deegaanada Wotiya Mitiga iyo Wiliba Misrata laakiin lama oga tirada ciidamada rasmiga ah ee Turkiga halkaasi ka jooga Waqooyiga Qabrus ayaa waxa Turkiga ka jooga ilaa iyo 35,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi Turkiga. Qatar hadii aan soo qaadano ayaa waxa wadanka Qatar ka jooga gar ahaan magaalada Doha saldhig uu ku leeyahay ilaa iyo 5,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada militariga ee dalkaasi. Hadii aan soo qaadano Soomaaliya ayaa waxa sidoo kale Turkiga uu Soomaaliya ku leeyahay saldhig weyn oo military oo liyaado Turkisom waana halkaas ka jooga ilaa iyo 2,000 oo askari. Dhinaca dalkaasi Syria ayaa waxa Turkiga ka jooga sidoo kale ciidamo waxaan halkaasi uu ku leeyahay saldhigyo iyadoo lagu qiyaasay in ciidamo gaaraya ilaa iyo 5,000 oo askari ay ka joogaan dalkaasi Syria. Waxaana dowladda Syria hore oo Turkiga ula galay heshiis isagoo halkaasi ka wada dagaal ka dhana ee kooxaha liyaado PKK ee jabhada ah ee dalkaasi dagaalka kula jira iyo waliba sidoo kaleeto in gudaha dalka Turkiga ay u soo gudbaan qaar ka mid ah ururada Al-Qaacida iyo waliba Daacish oo ka dagaalama qaybo ka mid ah wadanka Ciraaq. Isla dalkaasi ayaa waxaa horay u gaaray ciidamo ka socda dalka Turkiga oo gaarayay ilaa iyo 10,000 askari oo watay ilaa iyo 250 taangiya kuwaas oo xilligaasi baxsanayay kooxaha argagixisada ah ee laga baqanayay in dalkaasi ay gudaha u soo galaan. Haddii aynu soo qaadano dalka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, Turkiga waxaa ka jooga ilaa iyo 10 askari oo qayb ka ah ciidamada nadiirinta qaramada midoobay ee marka magacyada soo gaabilayda Muniska. Wadanka Mali ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrikana waxaa Turkiga ka jooga ilaa iyo 10 askari oo ka mid ah ciidamada nadiirinta qaramada midoobay ee marka magacyada soo gaabilayda Munisma. Suudaan waxaa Turkiga la sheegay inuu la galay heshiis muddo dheer ah kaasoo bilowday sanadkii 2017kii. Waxaan la sheegay in Turkiga halkaasi uu ka sameysanayo saldhig military oo dhaca dhinaca badda cas ee wadankaasi Suudaan. Waxaan la sheegay in heshiiskaasi uu yahay mid muhiim u ah wadanka Turkiga iyo waliba wadanka kale ee Suudaan. Haddii aynu soo qaadano wadanka Turkiga iyo waliba booska kaga jiro wadamada ugu horeeya xagga military ee caalamka ee waxa Turkiga sanadkan oo ka soo galay
dalka 12aad ee dunka oo dhan wuxuu gan dhinaca military-ga hadeen soo qaadano xagga ciidamada uu haysto iyo waliba dabaabad kale oo leh dalka Turkiga ayaa waxa sidii hore u soo sheegnaba Turkigu waxa uu haystaa ilaa 350,000 oo askari oo heegan ah iyo waliba kuwa kale oo iyaguna kayd ah oo hadii la isku daro tirada guud wax oo hadii la isku daro tirada guud waxa ay noqonaysaa 775,000 askari. Haddii aan ka hadalno dhinaca ciidamada ee dhulka, dalkaas Turkiga waxa uu leeyahay ilaa 3,045 taangi 12,603 ah dabaabadka kale ee dagaalka 943 ah ganteelada liyada artilleriga iyo waliba 407 ah ganteelada kale ee koortaga ganteelada weerarka lagu soo qaado. Haddii aan ka hadalno xagga ciidamada cirka, ayaa waxa Turkiga uu leeyahay ilaa 1,006 diyaaradood oo 206 kamid ay yihiin kuwa dagaalka, sidoo kale waxaa qayb ka ah ilaa 80 kamid ah kuwa gaadiidka ama xamuulka, 273 ah kuwa ciidamada lagu tababaro, sidoo kale waxaa kamid ah diyaaradahaasi ilaa 471 diyaaradood oo riyaada nooca helicopter-ta, oo waliba 104 kamid ah diyaaradaha helicopter-ka ah ay yihiin kuwa ganteelada ay ku xiran yihiin ee dagaalada tooska ka qayb gala. Haddii aynu ka hadalno xagga ciidamada badda, ayaa waxaa Turkiga uu leeyahay guud ahaan ilaa 149 maraakiib ah. Maraakiibtaasi ayaa waxaa ku jira kuwa dagaalka, sidoo kale waxaa qayb ka sii ah 12 markab oo ah nooca la yiraahdo gujiska ee quusa badda hoosteeda. Ugu dambeyn, Turkiga ayaa ciidamadiisa waxa ay yihiin marka la fiiriyo kuwa si aad ah u tababaran, waana qaar ka mid ah ciidamada la isku hadlaya xagga milatariga ee adduunyada. Guud ahaan dhegeystayaal, inta ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeena ciidamada iyo caalamka oo toddobaadkan aan ku soo qaadanay xagga awoodda taariikhda uu leeyahay ciidamada milatariga ee waddankaasi Turkiga. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Aadan Diishaa. Tan iyo kulan dambe, dhammaanteen isku duban waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
عذانهاي دل جركسي عذانهاي عندي بدقي نورا اليوم بنتو قارن كلي ياي بنتو قارن كلي ياي عسكري دا عذانهاي دل جركسي عذانهاي عندي بدقي نورا اليوم بنتو قارن كلي ياي بنتو قارن كلي ياي Barnett.